waxaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya madana Sheena Macalin Nuurow Akis Gudoomiye hore ee gobolka Bakool. Akis Gudoomiye Sheena Macalin Nuurow ayaa hoygii uu ka deganaa magaalada Baydhabo shir jaraa'id uu ku qabtay waxa uu sheegay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ujeeddada shir jaraa'id aan gobolka ahaayeen wali buuha qabashada xilka musharaxnimo oo aan intiigana dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya runtii wali dhiirigelin badan iyo maanaha taageero isiyeena asxaab badan meel raisay maadaama waqtiga gabaabsiyey oo muddixileedkii afarta sano haayti shan bilood iyo labaatan iyo lix maalmood ku dhammanta xukuumadda talada haayta wali ku sugan in doorasho hufan qabata madaxweyne xildhibaanadii oo Koonfur Galbeed oo adaa xulli yacud ku weydiisadaana wali maleeyadiina inaad kalsooni ka qabta musharaxiinta kale iyo adiina wali rajay insha Allah aan idin ka tartamo doontaan haddii maanaad ka guuleysatoon la keyli shaqay haddii la ku guuleysidoon musharaxi guuleysida aad xil ka sinibadaadan ka wareejii doonta runtii meel ray wali maanaha runtii la ogyaa madaxweynihii ka horeeyay isoo maanaha xilligan sidoo kale gabaabsiin gata meel ray siyaasiyiin oo aad nafta ku weeta iyo wali kooyana maanaha Koonfur Galbeed xaruntii ku meel gaarka ah Baydhabo xildhibaanada la shirow nagateen dadkii oo walgoradka la shirow nagateen saasoo kale dadkii siyaasiyiinta ahay oo walaan uu dareeyo meel kasta roogan ee aan culayslan ka saarna iyo kooyan sa waqtiga lambeexami maadaama waqtiga gebagebeeyi wali koo rajeene aan maanaa meel rais aad ugde madiisan kooytan anta xildhibaanada la shirteen wali la shirteena maanaa siyaasiyiinta la shirteen dadkii tanaasulay tanaasulayn dadkii doorashada ku qayb galna oo nasiib shee nagadu ay tii ku qayb galna walkii la tartami guuleysati wal nagtay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya haatan muddixilaadkii maadaama gabagabeeyi wali ko sugaanayaa ani maanaa wal rais ada doorasho hufan la gobada dalkan marxalada badan ma aradayaha maray ka jara in waqtiga la ilaali runtii maanaa wal rais dadka oo muwaadiniinta ee Koonfur Galbeed ee laga lanka xilkan wal raje ku ku jaroona maana meel rais ee la galay furun la ka dhawaay aanu hata hadal badan ma raaw wali buuha shaacin way wali qabada doogna xaflado oo adii ilaahay ee oo balleerin oo walaay ii dhali oo waqtigan hata ii dhali aan xilkaasi hanisteega iyo waxyaabihii aan hal ama keen qob Soomaaliga aan lahaa wali ku ka hadla doone munaasabad oo maanaha meel rais oo uu qabada doogna iyo ku ka hadla doona insha Allah walaay ii dhali iyo qaabka oo maanaha arday walaay aan qabada kor iyo walaay maanaha meel rais aan waqtigaasi oo aan ku ka hadla doona insha Allah waqti jeewal leeta wali dadkii hoolan ii dhiri gili oo maanaha meel rais ii arri maanaha arday sharax siin ku ogolaadi wali maanaha arday oo siin ku rajeeyay garab surun oo dhan walba ah maadaama ana qaadadii talada tiitin ana og in jidheerna sugaw caqabado badan jaraan walaagasay kulli joodan wali ku gudubay iska duubanaanka ku gudubay waa musharaxi ugu horeeyay ee ka dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan isla markaana Baydhabo kaga dhawaaqa Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare TV-ga caalamiga Star TV magaalada Baydhabo hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland